سيداسين انتو كوغيريو تيضا في العاي كوبسيو تلتان باللوغيستي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أصحابتا هركن اينو بهوذاك تاينو كنا هاي مركو رسول دوهاده إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي هؤن حريستو وحامغالة ده هرقيسة كوغيريو دي إن قبر ير هوي سوماليات إن هند عمر وما تقانا لوغيستي كوفسي يدل انتي اللي سكو دري هالكاسي اللي كودري بل دعادة ده سيدي ود عضي قوبتا إيكا دعضي يعني إن شاء الله هالكن ويهنكرو وداك دون بل سيهاد ياكو عصبتا جانلكا بيدان سبسكرايب لايك شير انتبه وانو مهم جانلكا ينوصار إن دعادو أرقاح ينحدين له يا وحا إيكا دعضي مغالة ده هرقيسة دعادة دهنه وامركي ugu horeysay oo ay ka dhacdo Somaliland sida la dhigi karo laakiin goob kale oo kamid ah ee dalka intiisa kale ee Soomaalida ka hadlaynaay waa ay ka dhacday dhacdadan waxa ay ku qotontaa iyadana kufsi iyo jirdil loo geystay kadibna sabay in gabadhii ay u dhimato gabadhan waxa la oran jiray Hinda Umar khamiisti hal saac subaxnimo ka baxday gurigooda iyada ma taqanay suuq aaday baski ay si raacday ba ma taqanay ee kadib yaa waxa la helay in la sheegay gabadhii in ay dhimatay ee baskina aan gacan aan lagu haynin la sheegay baska waa gudoomay ma gudoomin isku yiri kadibna ma taqanay ee gabadhii meedkeedii la helay la sii qaaday loona geeyay maxaa booliska ay la wareegeen kadibna baaritaankii ee isbitaalka ma taqanay la geeyay markii baaritaanka la mariyay ayaa waxaa cadaatay oo la sheegay in gabadhan loo geystay kufsi iyo jirdil intaba markii la kufsanayay in jirdil aad u baan ma taqana in loo geystay kaasi oo ay sababsatay markii dambe in gabadhaasi ay u geeriyooto ehelka gabadha oo hadlay ayaa arrimahan ma taqana yaa cadeeyay sheegayna in baskaasi ay ku hubsadeen gabadha waxa ay u dhimatayna ay tahay jirdir iyo kufsi ee u geysteen hirshbooga iyo darawalkii gaarigaasi ma taqaanay waday waayo qof kale gaarigaasi ma uusan saareen waxaa kaloo ay sheegeen in wadadii ay u socotay gabadha mooga wada kale in laga soo qaaday oo gaariga uu aaday arrimahan ceenkan oo kale ah ayaa ma taqaanay waxa ay yihiin kuwaayeen dambe aad looga soo sheegayo gudahanba dalka oo in badan laga cabanayo gabdhaheenni soomaaliyeed iyo hooyooyinkii loo geysanayo kufsi kufsi hadii loo geysto kufsiga asaga waa dhici jiray laakiin dadka waxa ku cusubaa waxa uu noqday in qofka hadii la kufsado in haddana loogu daro dil waxyaabaha inta badan dadka ay aad ku ula yaaban yihiin waxa ka mid tahay la kufsay maxaa loo dilaya maxaa qofka asaga ku kalifay inuu dilo adigu waxay noqotaba xaqiiqatan waa arrin aad u murugo badan oo gabadhaasi hooyadaasi Soomaaliya taqaanay qabsatay dhammaan ehelkii qaraabadii ee ka geeriyooday ama ka baxdayna waxaan leenahay insha allah ilaahay samri iimaan haydinka siiyo qalbigana ilaahay haydin qawajiyo qof isagoo caafimaad qaba kaa baxay haddana lagu keenay isagoo jirdil iyo dil iyo kufsi loo geystay sababsadeyna inuu u geeriyodo wax muruga aada u weyn weeye qof haddii intuu kaa bax uu iska dhinto inta badan waa samri kartaa laakiin waxaa la samri karin waxaa weeye qofkiood arkayso oo intii la kufsaday la jirdilay haddana ma taqaanay dil loogu daray waxaan ka codsanaynaa ama waalidka laftooda ma taqanay ee codsadeen kana codsadeen Soomaaliland dowladka jirta in arrinta iyada baaritaan madax bannaan oo xaqiiqa inay ku sameeyaan inta badan baaritaanka Soomaalidu ay sameeyaanba waxa uu iska noqday waxa ma taqanay la yiraahdo waa la soo baari laakiin baaritaanka asaga ah aan noqonin mid miro dhala intaasoo kiis yaa ma taqanay baaritaankoodi eelaa hadda lagu maqan yahay oo gabdho loo geystay kufsi iyo dil lagu maqan yahay markii laga soo tago gabadh yarada Caaisha ee buddan lagu kufsanayay intii ka dambeysay ilaa hadda meel cadaad ay ku heleen ama lagu marsiiyey ma la garanayo mana naqaano taasi ama waxay sababaysaa marka in xataa hooyinkin ay mataqana ay arrinta iyada ah ay u bogi waayaan ama mataqana cadaalad darro aad u weyn ay tirsanayaan maadaama qofkii dibka geystay uu jooga magaalada uu mataqana nabadgelyana uu iskaga marayo wax dib iyo wax baaki hayana aysan jirin berrina mataqana mid uu rabo suu doon haddana uu ku yeelayo oo uu dilayo laakiin Soomaaliland dowladda ka jirto waxaan ka codsanaynaa in arrintan iyada ah ay si toos ah u safar geliso
maadaama hadda lafteedaba iyadu ay gacanta ay ku hayso gabadha iyada matqanay ay la wareegtay baaritaankeedana matqanay ay waday in gaarigaasi iyo nimankii saaraayay dhibkan foosha xun geystay iyo hadday jiraan dad kale oo arkayay iyagana in arrinta iyada ah loo wada istaago oo soo qabta dadka iyaga ah baaritaankaasi matqanay la sameeyo hooyadan hadda ooyeyso iyo dadka kale ee matqanay ay ka baxday qaraabada ahaa gabadhani waa in ay cadaalad aynay helaan inay cadaalad helaan haddii cadaalad ay helaan iyagu kuwa ka dambeeyana cadaalad bay helayaan laakiin haddii maanta cadaalad darradan hadda jirta la tirsanayo loo sii daayo dee way sii soconaysaa cadaalad darrada marka sida keliya lagu badbaadi karaa waxa ay tahay in dadkan iyaga dhibaatada loo geystay ee hadda dulman in ay helaan cadaalad markasta oo dowladdu ay cadaalad fasho oo qabiil aysan ku dhaqan haddii maanta ninka wax sameeyey uu qabiil laandheere ay kasoo jeedo oo mataqaana reer hebel ee la garanayo qofka lagu sameeyeyna uu yahay dad laga tiri badan yahay ma garanay xaqiiqatan hadda cidda ay tahay gabadha la dilay iyo ninka kusay midna laakiin tusaalaan usoo qaadanaynaa haddii ay tahay waxaa dhici kartaa inta badan in cadaalad aan la marsiino qofka isaga ah oo la yiraahdo maadaama reer hebel uu ka dhashay mataqaana iska laga gaabsadabo laakiin haddii qofka isaga ah aan reer hebel loo eegin ee loo eego dhibaatada uu sameeyey iyo deegaanka mufsadada uu ka wado loo fiiriyo waxaa xaqiiq ah in wax badan ay isbedelayaan oo muxuu ahaa arrimaha caynkan oo kale ahna lasoo afjarayo dad badan oo maanta doonayo in ay ku dhiiradaan oo waxan ay sameeyaan aysan sameyn karin haddii ay arkaan ninkii ka horreeyey oo la dilay ama mataqaana cadaalad sax ee mataqaana la marsiiyey dhalinyaro badan oo hadda doonayo inay falalka caynkaas oo kale ah inay ku kacaan yaan ku kici doonin iskana dayn doono calaa kulli xaal waxay noqotaba arrintani waan ka warsugeynaa balse ila yar daawada hooyooyinka murugeysan ee arrintani se u dhacday ka waramay babaxday waxay ahayd in 7:48 mirir bay ahayd baskan ka saaray masaajka raajaca nuuraani sidaasayna tagagaan babaxday guriga ku socotana wuxuu ahaa qurac dheer sidaas inantii markay sidaa igaga babaxday waxaan saaray bas huruuda oo 2 nin saarayin sidaa markay igaga babaxday 9:00 waxaa lagu yidhaahday inantii waa meyd dhaqtarkii bay taalaa sidaas ayay sidaas inantii ku geeriyootay idoo filca kubsi iyo tilitaanba loo geystay inanta markaa kabacdi xakaad ka hesheen waxaan ka helay taawaradan wadada yare cusub ee imanka la dhisay masaaj wajada furaashada looga leexdo markaad aragteenida maxaad markaa aada u malayseen in uu ku dhacay markaanu aragnay waxaan u malaynay inanta ina gaariga dhexdiisa lagu dilay oo gaadhigu marka uu yimaado maxaa la yidhaahdaa la yidhaahdo gaadhigu wuu dhacay dee waa inuu dhaawacii dhimasho yeesha gaariga meeshii muu joogin inantii bartii baa lagaga tegay inta laga tuuriyeeyey Oh, yes.